قرنتو انا بين مش هذا مردم بيجا صادشة والله وبلا بين اي تواشكتي لا بقول الله وانت كل ارتان كل هاي يا او والله بيا تلاي وحالي قدار شاتك محقر على شات المولى مياه محبابي انت المدوة انت القيوة ليك يا اسبتل صليب قيس وانا بلو والله انا بلو كاي خالي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا على الصومالية ميلو الباد جوكتان وحمد الله يا هاي جمعة ونكسن waxaa xalay live soo galay walaalkay Iidle Cabdullaahi Nuune Iidle yare oo arimo fara badan oo aniga ugu saabsan wax badan oo aan afkayga soo qabanin ayuu ka hadlay hasaate ugu horeyn waxaan rabaa inaan raali geliyo guud ahaan umada Soomaaliyeed laygagama baran inaan qof meeg u qaato in la arko aniga iyo qof isheesheesto muddo 17 sano ah ayaan waxaan ku dhex jiraa media oo markii ugu horeysay aan qof isheesanaahina ay noqotay arinta walaalkay Iidle Cabdullaahi Nuune Iidle yare waan idinka raali gelinayaa ee cudur daara oo aan ku qasbanahay in arrimaha qaarkood aan jawaab ka bixiyo walaalyaal horta Iidle waa nin walaalkay ah waa ninan abaal u hayo sida uu sheegay YouTube-kii xiisaha wararka wax badan igala soo qabtay qofka walaalka ah libintiisa lama qariyo abaalkaas walaalkay waa aan ku hayaa anigana abaal fara badan oo aan ku galay oo aad og tahay oo qaarkood aad ka been sheegtana waa ay jiraan horta Iidle walaalkay oo ahaa garab taagnaa aniga asaga waxaan ahayn dad saaxiib ah laakiin waxa dhacday in markii muxuu ahaa arrimihii xanuunkii iyo hawlihii lagu dhex jiray oo isaga anoo caawinayo lacagiisa markaa u aruuriyey waxaa jirta walaalayaal markii uu isku diyaarinayay safarkii inta uusan magaalada Nairobi ka amba bixin in xoogaa isaga Iidle iyo yaran saaxiibarnahay oo tahliil ah ay isku yara dhacdhaceen waxaa jirtay marka iyadoo arintaas ay jirtaan Iidlihiin waa walaalkay tahliilkiina waa walaalkay labadooda hadday isdagaaleen anigu waxaa ii furan oo keliya inaan heshiisiiyo laakiin ma garanayo dhaqanka ah hebel iyo hebel hadday isdagaaleen hebel la safo aniga dabeecaddaas maba u dhalan behaviorkaas ilaahay ma siinba waxaa dhacday inaan Iidle walaalkay kala hadlay arrinta khilaafkooda labadooda in aanu weysan isaameynin anigu waan ahay nin nabadoona weligay aniga qofna lama dagaalin oo dagaal gacana anigana weligeeli ma gelin reer Nairobi oo dhanna aniga aad bay ii wada garanayaan muxuu ahaa bahdii warbaahinta aan kasoo shaqeynayn iskabada waxaa dhacday in muxuu ahaa ii sheeg walaalkay uu safarkiisii aaday isagoo safarkii ku maqan oo Turkiga jiro oo aan la shaqeynayo ayaa waxaa dhacday in barnaamij reaction fanaan dil ama dooro fanaan hebel iyo fanaan hebel keeba dooranaysa waxaa la soo hordhigay biibshe iyo Iidle labaduba waa laba qofood oo saaxiibaday ah weliba aniga Iidle aad ba walaalkay u yahay waa ninaan wada shaqeyno wada kaftarno isagii ayaa waxaan dhahaa isagaan dilay waa dil ama dooro barnaamij YouTube waay oo qaraaxa qosolofaniya sida uu sheegayo dhimasho ayaad igu qaybtay ayuu leeyahay waa barnaamij YouTube oo ilaa qosol ah kadib waxa aan diyaariyey barnaamijkii isbitaalkiisii iyo wixii sii saad la socoteenba Iidle yare anigoo ahaa ninkii uu istaagay kuma mana sheegto muxuu ahaa ii sheeg howlihiisii oo dhan la dhameynayay xiisaha wararku ahaa channelkii lagala socday xaaladiisa isbitaal Turkiga isagoo markii qalinkiisii lagu guuleystay ayaa barnaamijka diyaariyey waxaan ballan qaaday Iidle in aan aniga soo dhoweynayo aan u diyaarinayo soo dhoweyn waxaa dhacday markaa Muqdisho kusoo laabtay barnaamijkii waa uu baxay in habeen habeenada ka mid ah
حل مغربة إيد لو يسوعي حقول أكرنتو أنا جبرتو لانصوص عداي ولا لو قاعلي ما يسود وين يسد ميا وحن كده ولا لو يسود وين هيا وقتنا من جرو حل جا يسوع شقتي إسلامك أنا جا ما دام هرب بلنقاد اسمي وحن جالي كوميونتي جا حساب ورك صور عن سوقاتي وأنا إيد لا أسكول جنوا وحن راي ولا لك إيد لمدة كدي بانكو فرحسنا هنا نيروب كسود وينو عدي إجلاق إجلس ولا لي الله مركان إجلس سوا وحن ربي ناسي أنا جو بدن وفي تيم حساب ورك أو ضد كأنا جي يجو حرنا ولا له أها إن إسرعنا يرير غير محوا إسلي إسلام ركوا حي سوا عي ير يجيلي دهان صاحب كي رالي نقو صاحب يال أرين بربعين أنا ضد كفهم سيو سيانو فهم سيانا ضدك قاركود وحاواي مرقاتي دعوين كقاركيه ايا اسوا وعي وحو دهي كورنتو صورك اد كوميونيتي سوريكتو ولا لو غاليه كسار مسي وريسنين صورك وكسار ويغ سوعلي كدب خوغو دانيو صورك كسار ان كو دهي وا تيخ جليسي وا كسارتي een muxuu ahaa ii sheeg sawirka waa arkay qoraalkana waa arkay saaxib waan ka xumaay raali noqo een walaalkay aad baan uga qancay waayo arin taw igala hadlay waxay ahayd wax sax ah waayo si qaldan ayaa wax loogu soo sheegay kadib waxaan ogaaday in ille uu munaafaqad wado annu intee gala soo hadlayo dhinici kalena uu yiri عبد القادر كورنتو بتاتن با غرونك ايغو ما ايمان كارو انو كسو قيب غل سو دوين تيدا نمربو سيدا دراديد مخو اها اي شيك ها لغو ورغليو اني ولا لغو ورغليو ها لغو دا صاحب كمين مي هيد كاميرامان كسو دو وا بري ادي مكو جرتيد وا قاتاي كما قوسن وا لا سي هاد لي لو خان كو دحاي سيدا سال اي شيك ولالكي بري كو ما سو سوده اوغو adii arintii markii dambe waxa ila jooganiga qadar qashimeeste walaalkay qadar wadani ee abdulqadir umar abdullah kuwar walaalkay labadooda way ay ogaayeen arintii sidii ay u dhaceysay kadib way la xumaatay wuxuu ugu dhahay ilaa inay maataa anigana anoo ka duulaya maadaama walaalkaa hawshiisi aa waday dhameystirkeedii waaye wax kasta oo lagu sameeyo ku sabir waa baxay airport-ka tii barnaamijka soo duubay YouTube-ka ku jira waa aan soo galiyo dhacdadaas markii ay dhacday kadib aniga waxa jiray in aabahay waxaan u sanaa in muddo ah stress-keedu uu hayay waxaan go'aansaday inaan masaajid isaga xarado si aan xal ugu helo arinta aabahay oo aan ka harsan waayo ka hooyan waayo muddo sanada aniga baraha bulshada nama soo gelin waxaan u dhaxeeyay masaajidka iyo guriga u dhaxeeyay alxamdulillaah ilaahay markii dambe waxa uu qadaray in bulshada soomaaliyeed loo soo bandhigo ille anoo og munaafaqadiisa inta aan xaaladahaas ku dhex jiray muddada sanadka aan maqnaana qaladaad badan oo dhacay ay jireen ayaa haddana maadaama aniga muddo sanada aan bariga bulshada ka maqanahay dadkii garabkii ii noqon lahaana ay yihiin fanaaniintii iyo dadkii caanka ahaa iyo youtuberskii dadkii aniga youtube-yadoodii aan gacanta ugu hayay abaalka aan soo gashtay in ayagana markooda ay abaalka ii gashtaan oo ay garabkayga istaagaan maadaama aabahay uu xanuunsanayo markii uu soo baxay fikirka ah in aan baahiyay in aabahay uu xanuunsanayo fikirkan ku aadan Cabdiqaadir Koronto Ameerika u socdaa aabihiis ma xanuunsana ninkii markii ugu horeysay suuqa soo geliyay iid loo ahaa isagaana afkiisa ka qirayo aabihiis ayuu ku tugsanayo laak adiga aabaha ku tugsanaya wariyaa lacagta ku cunis wariyaa aniga aaway youtube-ka indhagiis ma taqanaa lacagta indhagiis jeeg message-ka uu soo gaaray hase ahaatee marka aad allahaaga ku xiran tahay oo baryada alle ay kugu badan tahay cidna ma u baahnid ilaaha u baahan tahay
أنا وإله بان تلا صارتي إله با يعاوني إله با يقرب سيني وحول بو أصعب يقرشه سأها أيام بلابي إلا ولالكي وان أتكي سي أبهي أن قرمة دقر هذه وحو إبا لنقاذي موقالك تيك توك كجرا وحو إبا لنقاذي إن ومحوها جيم أو إيقابان دون أو تيك توك قيلا دان أو إيسامين دون حلي إبا لنتمرك اللي قاري وهبين أي مريسو سقدح لوسي سعودو walaalihi Soomaaliyeed ee shaashada ii gargaraacay dhamaantood way wada ogaayeen dhacdadaas iyo sida ay u dhacday ilaa cid kastaan u diray si kastaan u wacay waay markii dambo gabar geesiyada Allah ku boqoro walaashay rasmi rais life-keega daawanayse iyo gabdh kale oo walaalaha ah rasmi way soo gashay waxay tiri Cabdi Qaadir ma soconayso aniga labisanaayo give me 5 minutes way soo gashay walaashay iyo walaalihi kale meesha sa waxa iiga bilowday in hawshi aabe bilowgeedi iyo dhaqaaqeedi inuu ii bilowdo hawshu markay meel fiican ay ii marayso ayuu ii li soo wacay ugu dhahay waxba iga ciladoobay waxba iga qaribmay waxba saan iga noqday kan iga noqday kan iga noqday haddana soo gala u baahanahay walaashay rasmi rais waan dareemi karaa habeenkaas wax badan ayay rabtay inay la shaqeyso kumaysan qanacsanayn inay ayada fasaxo daawadayaashi kumaysan faraxsanayn inay ayada fasaxo laakiin anoo diidan in walaalkay magac xumo ay soo gaarto ayaan haddana u bareeray in asagii uu life-kii la soo fuulo life-kii markuu soo fuulay xoogaa yar ay wax bilowdeen waxaa bilowday in dadkii ay kala baxeen rasmi rais markay baxday dadkii badankood way baxeen kadibna waxaa bilowday in la yiraahdo daayir cala soo waa dacwad riboda nagu soo bilaabay riboda nagu socdo life-ka ha laga dagooy ha la kala cararooy ille sida ay hooshii oo hadda sheeganayo oo uu leeyahay aabihiis lacagaan u aruuriyo waa qaban qaabiye waa diray intaasuu ku lahaa hal gacan oo kale ama hal arin ama hal maalin wuxuu taa intuu soo wacay aabba xaaladiisa ka waran imuusan dhihina intaasuu ku lahaa aniga waa soo baxay waxaan u soo raqansaday magaalada Muqdisho muddo 2 sano ah waxaan ka shaqeynayay aabbahay iyo xaaladiisa ilaa indian geystay 3 bilood indian kusoo xanaaneystay sidii cunuga aniga aan dhalay muqdisho muddo ayaa handan ku baxnaaninay indiya waan ka keenay muddo 2 sano aabbahay waqti qurux badan waan la qaatay alxamdulilah inkastoo caqabado fara badan ay jireen waqti dheerna ay ugu qaadatay haddana anigu ujeedkayga duco ahaa ujeedkayga lacag ma ahayn haddii ujeedkayga uu lacag ahaan lahaa social media aan kasoo muuqan lahaa waa lay arki lahaa hawl baan wadi lahaa weliba 4 bilood ee ugu dambeysay aabbahay noloshiisa baahida lacageed ee aan dareemay ilaahay wuu ogyahay balse muuqaal tiktok ee ku jiro go'aan aan ramadaankii qaatay ayaa waxaan ku shaaciyay in mar dambe aysan dhici doonin in aabbahay wax loo aruuriyo go'aankaasaan qaatay ilaahayna iguma ceebaynin wuu igu ceebasturay aabbahay ducadiisa allaha ii aqbalo maanta aad baan uga xumahay in sheekadaadii aad aabbahay ku soo lifaaqdo oo geeriyoodo maanta naga hooseeyo shalayna aad sabab u ahayd barobagandadii aad faafinaysay guulo badan oo aan gaari lahaa barobagandadaadii ay igaga xayirmeen in arrintan ay soo cusboonaatana waxaa keenay walaalayaal aniga iidle munaafaqadiisa aad baan u garanayaa iidle waa shaqsi keliya ee hal qof ah haddana 2 qof iska dhigi karo intana wanaaga kaala hadlayo xaggana muxuu ahaa ay sheeg xumaantaadii ka wada ee qorshe iyo wax maleegaayo laakiin wixii aniga ah waan ku sabri karaa
انت صدعدا اسو صبري الا هدنا وحان ديار وهينا اصبره لا في مخو ها يشق لعق انو ان الله هي بقول كي بقول ان هو او رير نيرو يودن اي اوغايه ان عمر او كو قبصدو او منافقه دي ميش اسي كغشو لعقتينا اسغو سن لهين اني ان لا هي تا ايان كسو جوابي هل اري حماننا كومي سن جيرين وحان ودن او اسغا او دلدلاينا اني افكي مقورو ما ندي كراني انت يرو او سمي اي خلاف كن يميش او كسو بلاادو انو اوغلا دغالسن يها الا هادرتان نينكا ولالكي او ليرادا تحليل انو تحليل ولغي اني ارما يلي انان لوغوين ولغين كما شقين الهينا إما بتصاب أني قف لبضم قف كي حمية استجع حمية قف كي وناجي استجع وناجي لكن قف كان والله دجال يلا دجال عادي كنا أني منافق دسمع كان تيك توك جي كنا برنامج رمضان عيد كده بنسو جلي أو عارمها أنا نجاح الله وجيران هدي أدربت إنه أتك دعوان كرتا قيبة كمدا ولا ليال لايف كو ديرا عارمها وكالن أدب فربطنايان قاركو دف كي جمسو قبنايان لكن أنا ما أقول له حقيب كأهيد بالود بالود نرجع واحد حلينا نينك دلنا يا رضا وأصوم مرة دلنا يا رنيمو هذانا الحمد لله إلى أبا ما هذا إسكلا الحمد لله وحول بو إله نو شكر يا بنادم أنت محو عايش جميل سفري ستي بشر صوم عليه أنا وهو ذكرنا يعني شخصية جديدة صدق السنة يقدم بي ميلي أن كسرنا قفل بو صاحب كيا هذا ويدي سيد بالقرن تيجي جوران وحيله وكشيء جاي محك جرا دات رادو قف ككشيء جاي أنا حلا ما بعن جوابه لا ما بحنا ثانة تاسع كلايا ولا ليال أنا جا مرة بو بنا ولا لك وجه جوابه إن حواها وحن أي برتان أريمهن aan ka soo jawaabay inaan bartana diyaar u mihi ee ila hadu abaal leeyahay qof abaal leeyahay horta daar ala soo ayuu muxuu ahaa mudnaan u ahayn lahaa ama u dhin lahaa abaal baan ku haya aniga daahir waligiis abaal ima gashan xilliga u baahdo way jirtay xitaa maanan haleelin laakiin labada kun iyo laba iyo tobankii ninka raga libintiisa waa la qiraa labada kun iyo laba iyo tobankii saddex iyo tobankii afar iyo tobankii fanaaniin uu biilayay iyo dad badan oo suxufiyiina uu gacanta ku hayay ayaan garanayaa anigu micnaheedu ma ahan inaan qofka libintiisa xaqirayo adiguna fanaaniintii uu soo gacan qabtaa ka mid ahayd taana taasan ka leeyahay boynti waxaa ku jiray waan xirayaa haduu mar dambe soo hadlo xarig nin raga u ahay awooda aad ku faanaysid ee aad isbidaysid muxuu ahaa isheeg adiga ku gooni tahay laakiin aniga xumaanta inta aad adigu qabto iyo waxa adigu aad daldalayso iyo xanaaqa heerka uu kaa gaarsiisan yahay anigu igama gaarsiisna walaale munaafaqadna aniga ma aqaano sida daraaddeed ummadda soomaaliyeed idinkuna waan idinka raali gelinayaa ma jeclayn in arrimahan aan soo hadal qaado qaladaadku iska fara badan yihiin muxuu ahaa ninka walaalkayana anuu inta badan wallaahi billaahi waa cudur daaraa waayo waxaan ugu cudur daaraa abaal hore saaxiibtinimo hore iyo wanaag hore haddoo arrimahan khilaafaadkan iyo waxaan ay yimaadeen anigu lagama yaabo xumaan heerkii ugu sareysay inaan asaga la gaaro haddii uu ille intuu xishoodo uu arrimahan isaga dhexbaxo anigu walaalkay ma haysto waayo wuxuu ku andacoonayaa lacag baa aniga bixiyey shoo ku bixiyey weligeed magaalada Nairobi fanaan hadduu imaanayo soo dhaweynta isaga garoonka uu tagi jiray gaari u qaadan jiray isbiikaradiisa fanaaniinta habeenka shoogu ku caawin jiray fanaanka wuu u tegi jiray shoogu ugu tegi jiray laakiin wixii fanaanada daabacaada wixii gawaari ah wixii shacab ah wixii ballamin ah ayaan la dhagacday kaasin wixii aa wadatid adaa dadka u samaysan jiray
muxuu ahaa ii sheeg wixii aniga awood aanaa samayn jiray hadba qofkii markaas bromoterka barnaamijka ka ah oo bromot garaynayo ayaa lacagahaas bixin jiray show adi ama fanaan aad qarashaadkaas ka shubtay oo aad ka wada bixisana inta aan ogahay walaal uu gacaliyo ma jirin barnaamijkaasna lacagihiisa anigaa bixiyey oo boqolkiiba boqol hubo kutaab jaamacna gashan karo laakiin dadka aad ku qabsanaysid iyo arrimahan faraha badan aad muxuu ah ii sheeg buumuuninaysid walaalo aniga cabdiqaadir koronto ah afkeyga iyo xumaan inaan kaa ilaaliya ayaan jeclahay insha allah biidhn illaahi albaari walaalayaal ma rabi inaan kusii fogaado haddii walaalkay intuu garwaaqsado gartiisa uu qaatana waa alxamdulilaah hadduu gartiisa qaadan waayana waxaa jiri doona insha allah anigii walaashayni macahabi iyo dad kale oo waxyaabo fara badan oo jiro iyo arrimo badan oo jiro qof walba haysa aniga u qarsanayo ayuu dhibkiisa u qarsanayaa laakiin haddaad adigu ku kalifto dadki inay hadlaan oo ay soo hadlaan haddaad ku kalifto oo maalin walba qof aad ku dhigto waa la soo hadlaa walaalu gacali anigaba maanta waa iga hadal siisay anoo weligii qof usoo jawaabin ayaan adigu kuusoo jawaabay walaalayaal intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo tan iyo kulantideen iyo dambe wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu